shirka golaha wada tashiga qaran ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kadib markii ay soo wada gareen caasimadda Muqdisho hoggaamiyasha dowlad goboleedyada dalka waxana soconaysa qaban qaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi warar hoosoon helayna ay waxay sheegayaan in shirkan uu wajahayo caqabado xoogan waxana yar fursado laga qabo in lagu meelmariyo laba qodob oo xasaasi ah kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan ra'iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siday ogaatay sirta media qodobka koowaad ayaa in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo qodobkan ayaa waxaa si aad ah u daneynaya Axmed Madobe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo caqabad ay ku tahay inay tagaan magaalooyinka Galbahaar iyo Baladweyn ra'iisul wasaare Roble oo markii hore ka cagajiidayay fikraddan ayaa la sheegayaa inuu hadda taageerayo kadib markii ay isku xumaadeen farmaajo aad uga soo horjeeday arrinkan qodobka labaad ayaa ah in ra'iisul wasaare Roble uu doonayo in shirka laga soo saro baaqa in amniga dalka si buuxda ra'iisul wasaaraha loogu soo wareejiyo haddii aanay taas dhicinna aan dalku doorasho hufan ka dhici karin farmaajo ayaa horay Roble ugu wareejiyay amniga doorashada balse taasi wax weyn ma aysan ka bedelin qorshihii farmaajo waxaana weli hay'adaha amniga si buuxda gacanta ugu haya madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha ayaa rumaysan in haddii golaha wada tashiga qaran qodobkan ay isku raacaan shuruudna ay uga dhigaan dhammaystirka doorashada in ay hoggaamin karto beesha caalamka inay cadaadis saarto farmaajo inuu sidaasi sameeyo inkastoo ay u badan tahay in farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin Roble ayaa qorsheynaya in haddii qorshahan uu hirgalo gebi ahaanba isbeddel ballaaran uu ku sameeyo talisyada ciidamada qalabka sida si kastaba qorqori lafta garen ayaa xafiiska madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday waxuu ku wargeliyey inaysan ogolaan labadan qodob ee uu wato ra'iisul wasaare Roble waxaana diidmadooda ay ka dhigi kartaa in shirka uu ku soo dhamaado natiijo la'aan ama la soo saaro qodobo aan micno badan lahayn dawdeel waxaa daawanaysan qeyba hore warka sirta media markan haddii aynu eegno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado taliyaha ku meel gaarka ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa yaasiin cabdullaahi maxamed yaasiin farey siday ogaatay sirta media ra'iisul wasaare roble toos xilka ugama qaadi karo yaasiin farey hase yeeshee wuxuu horgeyn karaa gulihiisa wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista yaasiin farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midiga madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday farmaajo iyadoona ra'iisul wasaaraha uu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada si kastaba ra'iisul wasaare Roble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr oo lagu cadaadinayo yaasiin farey kahor inta aan si toosa xilka looga qaadin dhowaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa ku amray yaasiin farey in warbixin dhammaystiran uu ka keeno iyo halkuu ku sugan yahay mukhtaar robow hase yeeshee yaasiin ayaa waqtigii loo qabtay ku soo diray warbixintaasi mar kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shalay faray yaasiin farey in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dhar cadde ku sugan garoonka idincadde laga soo saaro mas-uuliyadda amniga garoonkana gacanta loogeliyo boliiska soomaaliya halkaasi ku sugan wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey go'aankan la qaatay kadib markii ay soo bateen cabashooyinka laga soo gudbinayo ciidamada dhar cadde halka si ku sugan yaasiin farey wuxuu hormud u yahay khilaafka haatan dib u soo cusboonaaday ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday kadib markii uu muran xoogan hareeyey kursiga tirsigiisu yahay hob 67 kaas oo sida la sheegay yaasiin farey si sharci darro ugu soo baxay taliyaha ku meel gaarka ee hay'adda nisa ayaa galaaftay 7 xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii sida la sheegay si aan sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi ra'iisul wasaaraha ayaana 18-kii Diseembar shaqada ka eryay xubnahaasi yaasiin farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir ayuu madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday Sebtembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda nisa maalmo un kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si
ay noogu dhacday buu yidhi doorasho nabdoon oo xasiloon. Haddii Roblow meesha ka saaro Yaasiin Farey, wuxuu noqon doonaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee uu meesha ka saaro marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka Anisa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaasi oo loo xilsaaray baaritaanka afgembigii isku dayay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxay bilaabeen shaqadooda. Ra'iisul wasaare Roble ayaa go'aankan uu ku magacaabay guddigan waxa uu cuskaday go'aan toddobaadkii hore ay si wada jira u gaareen golihiisa wasiirada. Iyadoo la fulinayo go'aankii golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaasi oo baaris rasmiya ku sameyn doona dhacdadii 27-kii Diseembar la isugu dayay in la afgembiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble. Xubnaha wasiirada ee guddigan la magacaabay qaybta ka ah ayaa waxay kala yihiin kow Qaadir Maxamed Nuur wasiirka gaashaandhigga guddoomiye, labo Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka arrimaha gudaha, saddex Cabdulaahi Abuukar Xaaji wasiirka waxbarashada, afar Jeneraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wasiiru dowlaha howlaha guud, shan Cabdixakiin Xasan Ashkir wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa afaray xubnaha guddigan in baaristooda ay ku soo gabagabeeyaan muddo toddobaada, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana haatan soconaya dadaalo ay wadaan guddigani isla markaana baaritaan rasmiya ay ugu sameynayaan afgembigii 27-kii Diseembar uu isku dayay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee fashilka ku soo idlaaday. Waxaa magaalada Muqdisho kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uga socda saamilayda siyaasadda dalka maadaama waqtigii loogu talagalay doorashada ay qabsoomi weysay. Wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. James Iswaan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay doorashada iyo dardargelinteeda, waxaana James Iswaan uu ka dalbaday midowga musharaxiinta inaysan samaynin wax carqaladaynaya doorashada isla markaana ay la shaqeeyaan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Kulamada ugu badan ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho waxaa yeeshay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, midowga musharaxiinta, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankoodu waxay kulamo xasaasiya la yeesheen waxgaradka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo xubno ka socda beesha caalamka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in dhowaan kulan xasaasi ay ku yeeshaan golaha wadatashiga qaran isla markaana ay uga arrinsadaan xaaladda dalka, afgembigii dhowaan isku dayay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday, iyo sida ugu dhaqsiyaha badan sida loo dhammaystiri kara doorashada dalka. Daawadayaal, warka sirta media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawaday channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Markan haddii aynu eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha 17-aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada kala Bariire, Toorotoro, Mubaarak, Shaam Gare, Jowhar Yareey, kuwaasi hoostaga degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa sheegay in howlgalkan ay ku qabteen 6 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen. Taliyaha 17-aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa muddooyinkii dambe kordhiyay howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona howlgallada uga hortagaya weerarada ururka Al-Shabaab. Gudahan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed ka daawanaysan jarnalka sirta media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.